كونكان أدمج جوجا قفك استاكربدي سيو كستي سو هلا ياهو دتكو وا كلامان هدي اد كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دا كقادو دتكو وا كلامان وخي كلو وناغسن قاربا كهنايه هكا سومين دغيسته دتكو وا كلامان انت سو وا كفتن وانه مركنا كوسو دواده حبنتي كلامان ورنما يا وادك ودحناسن وجيغينا ما انت لما ايغي كره ورسيدي لي يا حالة كورما ورنوضوني ونغت واندومي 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 وردبك عابي مقربة هاي المكا دوميس سيوا حكايين وريا والبو ولا كهوري انت دون ورتي كان يسدر جيزك تالي دومي وراني وعيدي ورمو نمي هو ورما هيسان ورغرحي مال مكهور دعي قويستن بلغو اي او بجات سارنا كي اقودن بينا قويستن با عرورتين وضع وعمين هو يدين اللي أضوغينا واش إنا لله وإنا إليه الراجعون مركا حالة دواحي مريسا شعبك إلا الله يو لكو ماذون باي مريسا تنكنا لما هيو وريا ورما هاي سيدي واحال لدي وقدوميه قبل كالقدود إيا ولالكيس او انجينيرها قرغو دانا لوغو قلي وانا حالي ساقدي دحا حليقا قرغا كر لوغا سوبودي مركا غرح كومة ديمانا دادك بينها او شيقين حبادو حبادك ما في عنا galmudugna waxay leedahay dawladdu ha ka soo jawaabto sababna waxay dhahayn anaga u xirnay war masku niyo masal joog waxna ugu sheegaya wariya dadka beemanay in sheegdoy yaal sheed walaalaha ka gami olog yaro sagir ee wahay waana hali saqdi dheehay gudoomiyaha ma aan olog yaro sagir ee la dilay bilanga la ka gami yahay aadi dali awga ka dali yagoradu way deerad ba amidowliha ka afduub day bilanga butuluk wajib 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 ba meelik leey hadu low da dufko bad dufko ba dufko ba dambigi hore madi dambi kala dilay ka darafadi ino dambigi hore ilaahay in ka toobashaan da tuqto toobarto maskiin janu ku korsto hay soomaali ay shal korde madi e bilanga ka gamas mondulufa warada warma isane wasiirki dastuurka xoshabri maanta baarlamaan goortaga waxa baarlamaan goor yiri waxaan damaan inaan doolan taraas ka barajeeyo oo twitterka waxaan doora ku qoro hasaate wii twitterka ku qoray hadaan ogahay sidaan oo kaleena balaay ka dhici doonto ma ku qoreen buu yiri doolan taraasna meel u joogay wuxuu dambe oo twitter ku qoro ee baarlamaanka raaliga ah iyo walaalyaal oo raaliga ahada maanta kadib sida doolan taraas waxaan doona qori maayo waxaan doonana waxa weeye facebookiga iyo twitterka saari maaye raaliga ahada gudoomiye baarlamaanka wuxuu yiri war raali ma ka noqonaa xildhibaano sayu ayra ha iska cafiya marka wuxuu yiri digniintu dambaysay qabtaa waan lagu cafiya marka soomaaliyo dhan waxaan qabayna u baahan tahay qaabkaas uu sameeyay xoosh jibriil oo yiri hal cafiyo oo ay dhahan hal cafiyo qof walba qaladkiisa u qirto kaas ayaa badbaadi kara qaba waa markii horeba sidii sidii samooyane dhulalihiisa inuu hubsaday ahayd wareeri heene maanta garow waraa ka soo baxay waxayna dhahayn lacagta aan sameeyna qofkii qaadan waayey saacaddan laga bilaa waxay dhahayn shabaab waayey markuu ayaabe haddaan effort diido ma shabaab aan ahay warniyo malmalaado iyo buskud iyo wixii ilmaha lagu nafaqay jiray ku gado adigaaba tabcaane wariyaadheen warba mantika haya warnikii ari qalif galay dhoolan jiray ay soomaaliland heshiiska la galay waxa ka soo horjeestay nin la yiraahdo cagal leh arma fiidneerba markaa wuxuu yidhi dastuurkeenna kuma qorna in soomaaliland lala heshiiyo caalinadeela waa nin rage intuu xanaaqu cadhoodu korbooday ayaaba xilkii ka xayuubiyey wuxuu yidhi cagalolana qoladan aanu jaarka nahay ee reer muqdisho ayuu heshiis la soo galay markaa dastuurkeennana kuma qorna sidaa darteed baan cirka ugu diray waryaa war ma kala haysiday qowdhalow waa xilka laga qaaday waa cali qalif galeer cagalowlana xilka ka qaaday markuu soomaaliland la heshiiyey war heedhe hagala toosii waay ninka soomaaliland wasiirka ay ka dhigtay warniyahow waa bashiir goobe ninka loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha xagga milatariga ninka loo magacaabay waa bashiir goobe marka taas waxay aheedba bashiir goobe inuu asluubta joogo sababtoo indhahayba isku qabsatay markuu ka tagay meesha wariya dagoonkinow taraafikadaba madi algaab lagu dogoday handho isku qabsatay eleenidu waa amaara ma weydo wariya ninka la taliyaha loo magacaabay waa wariye nadaara haddaad ku ogeydeen afhayeenka ee maamulka koonfur galbeed wuu iska bedelay oo wakiil london marka uu soo laabtay haddana waxaa loo magacaabay la taliyaha dhanka roofinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wixii waraana asaa ugu tagaysa maanta kadib waa wariye nadaara wariye caana weeye waraana qofaan qurba joogaa talaabka laga qabanayo miya waraadaa ninkii tiim beertay tiimid uma soo baxdo wariyadiina wariyada war ma haysaana culimadii soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku nooleed war ayay soo saareen waxayna dadka soomaaliyeed ee Kenya ku nool ugu baaqeen inay nabad ka shaqeeyaan oo aan doorashada dalkaasi ka dhacaysa aan la qalqal gelin bal marka waxaa isweydiinaya kuwan maxay u aaminsan yihiin culimadan waa kuwaas hadlaye waraadaa culimada ku mashquulin waa daaleen markii dadku wax ka maqli waayeen
markaas adanaha raacdeen tan mashquuleen masar madi mooradii oodo mooradii oodas waradaa culimada Soomaaliland markay yiraahdeen gurisataasi ma shaqayn karto waa tii amarkoodi degdeg loo qaad la xiray qofal weyn lagu jiidada waniga culimadeenu waa taxiraada dadka ku dilaysay oo kuwana xirxireysay kuwana waliba ay dadka qarinayaan maxaa ka galaa adiga libaas aan ka taabado oo geega ha geedaga la fadhaytay tii waa aad aad ma galeen waanu ku dhufo yaa diin waan baa wariyaa.